sano waxaanu leenahay 13 November waynu simanay laba qof oo shaciib baynu lahay. Waxa maanta halkan madashan la isugu soo baxay degmada Sheikh mid kordhinta ay inamada aabayaashood meesha uga dhinteen agoonta ahi ay kordhiyeen. Kuwa waxaan leeyahay maanta taliseed baa u talinina, waxaana taliseen in nin waliba nin Soomaaliland uu toogto gudaar ku toogto ayaa taliseen. waxaanu taageeraynaa musharaxa xisbiga Wadan iyo Qudbadii uu jeediyey ee diidareed mudda kordhinta aan ahayn sharciga. waxa weeyaan waxa dadka loo leynayay ma waxay ahayd in laba sano loo rafto. taa waanu cambaaraynaynaa, waanu ka soo horjeednaa. dadkanina waxa weeye dad iyagu soo kacdoomay oo ka kacdoomay mushkuladda soo food saartay Soomaaliland ay hoggaaminayaan guurtida nimanka isku magacaabay. Salabaalo, waxaad ka talisay kala tagash, ayaad ka talisay in la kala tago oo dalku uu kala dhaqaaqo. maalintii uu idii diray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo Fascal Waraabe ergada idii direen adiga iyo Cabdirasaaq Khaliif si qurux badan oo gobonimada uu kaga jawaabay Cabdirasaaq Khaliif. markhaati Soomaaliland bay ka markhaatiya. Salabaal Maxamuud aad wuxuu ku yidhi waa tashada ninka uu la diiday sharcigu uu taagayay. sidii nin ulamuu hadal, sidii oday ulamuu hadal, sidii nin macquul ah ulamuu hadal. labadii sanana waanu khilaafsannay, laba sano aanu qaadanaynana maaha, mid naga degaysana maaha, mid noo cuntadabaysana maaha. muusana waxaanu leenahay 13 November waynu simanay laba qof oo shaciba baynu lahay. muusow laba qof oo sharci baynu lahay. muusow bal wixii aad kugu badbaadayso la kaala golaheeda. maanta waxaanu halkan isu soo taagnay inaanu ka jawaabno ama aynu cambaarayno muddo kordhintii ay sameeyeen guurtida Soomaaliland, taasoo ahayd mid aan lagu salaynin sharciga Soomaaliland oo sabab mashruuc oo la xidhiidha markaasi inaan dastuurka Soomaaliland aan lagu salaynin oo aan lagu salaynin heshiis ay gaadheen danaayayaasha doorashada madaxtooyada aanay gaadhin oo aan lagu salaynin muddadii komishinku ay ku dhawaaqeen aan lagu salaynin mid markaasi iyagu ay ku danaysanayeen madaxweynaan ay ugu danaynayeen bay ahayd. oo cambaaraynaynaa, waxaan leenahay mid aan sharci loo cuskan waxay ahayd mid aan loo meel dayin. waxaanan u sheegaynaa qolada guurtida talada bixisay 13 November taladiinu way soo wareysaa, waa arki doontaa waxay dhasho. waxaanaanu taageeraynaa khudbadii musharaxa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cirro ayaanu taageeraynaa. waxaan leenahay 5 sanadood ee in ay kordhisatay boqortooyadu iyo labadii ay madaxweynaha u kordhiyeenba intaba waana kacisho, waan diidanay. waxay iibsateen calooshin, haddaad iibsateen waxay iibsateen macaan, waxay iibsateen dhiikar, waxay iibsateen cuqubo, waxay iibsateen booga caloosha idinka soo baxbaxa meelada maydaanaygi. sidaasay akhirna idin dambaysa. saddexda xusbi qaran isla saxin oo meel dhigidi Soomaaliland kamay dhicin, tan xaggaa ka keenteen? annagu maadaama aanu nahay degmada Sheekh, waxaanu doonaynaa inaanu nidhaahno dareenka iyaga ma ogolin, laba sano ma ogolin, waanu ku laba celinaynaa. madaxweynahana waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo, talada wanaagsan ha shaqeyso, isu tanaasulka iyo wanaaggu ha shaqeeyaan. shidaalkii waa qaali, maciishadii waa qaali, wax waliba samaday nagu mareen. maamule miyaa tahay muslimiye maroorsaday moogana tallaabsaday, maarayna garanayn miyirkiisu maqan yahay, miyirkiisu maqan yahay. muusow miyaa tahay? ma fahmina bal yaa garan, ma fahmina bal yaa qaban, ma fahmina muxuu qaban, ma fahmina muxuu qaban. murankii badnaaye soo gabagabeeyo, doorashada bal noo qabo. oo laba sano korsaday, waxaan leenahay waxaan ka soo horjeednaa haddaan nahay dhalinyarada degmada Sheikh, waana ka soo horjeednaa, waana xaaraan maqdaca. sharcigana meel ay kaga taalo ama dastuurka Soomaaliland meel ay kaga taalo midna ma jirto, annagu mana taageersanin haddaan nahay dhalinyarada degmada Sheikh. ku kordhiyeen aqalka agoonta iyo 5 ayay u korsadeen inaanaanta aanu qaadacnay oo aanan ogolayn xaaraanta. waxaa kaloonu taageersannahay go'aankii musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha xisbiga UCID xisaabta mucaaradka. madaxweynaha waxaan leeyahay labada sano aad kaga iibsatay, aad ka dhaafsatay 5 sano, ha moodin wax kuu saxmay. haddaanu nahay bulshada Soomaaliland, bulshada gaar ahaan degmada Sheikh, bogi waanu diindataa, noo baanu no oo xaaraan maqdaca. waxa weeyaan igu shub aan ku shube, dhito yaraana ku dhamay anaana ku dhigay.